arrimo amni caasimada dalka oo ah dad la qaqaalanaya iyo arrimo ku saabsan waxa kale oo duruuf amni oo adag iyadna ay ka jirtaayo isku horimaadii horseedi karta deegaankii baki waxaan sidoo kale weli mushkilad amni aan ahayn laakiin suurtagal ah inay isku rogto mushkilad amni marka balaankii boorama mudane guddoomiye waxaan qabaa inaynu u baahan nahay tirabaa laba qaybood oo waaweyn qaybna ay tahay in ajandaha ka horeysa howlo golaha hor yaala oo in dhaqso looga howlgalo u baahan iyo qayb ah arrimaha ajanduhu ka hadlaya laftankiisa inaynu waxyaaba ku soo kordhino mudane guddoomiye dhacdada suuqa waa heen ka dhacday iyo tii kale ee yada cusbayd ee ahayd abaartii dabka haleeshay ee gurmadkeeda la galay waa dhacdooyin waaweyn oo golahan uga baahan in looga saaro waa soo jeedine guddi gaar ah oo isku dhafan si dadaalka socda ee arrimaha ay u taageeraan wixii qalloocsamaya ay u toosiyaan suuqa waaheen tusaale ahaan waxaynu og nahay in muddo bil ah iminka wax ka badan uu suuqaasi ka hor u gurtay dadkii badankoogii weliba cadyaal ay yihiin isla markaana uu ka jiro ismaandaab ku saabsan awoodaha iyo xilalka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe kale ay kaga leeyihiin abaartii oo roobkii horeeya curtay oo deegaanada badankooda uu ka curtay laakiin weli dadku ay duruuf adag iyo ila kaga jiraani labadaasiba waa laba isbarkan sicir bararkii halkiisii buusagna taagan yahay shataa bilood ee sanad wax ku kordha mooyaane maceeshadihii hoos bay dhicin waxaan isleehay waa arrimo aan sugi karaynin kuwaasi inta aynu iska waraysanayno gol ahaan xaaladda guud aan sugi karayn ee u baahan tallaabo degdega waxaa kale oo aan iyaduna sugi karayn arrimo amni oo shalay xildhibaanadana aynu ka hadalnay iyo duruuf ku soo korodhay caasimada dalka magaalada hargeysa oo dad kala duwan mas-uuliyiin kala duwan siyaabo kala duwan ay uga hadleen oo ah dad la qafaalanaya iyo arrimo ku saabsan arrimahan amni guddoomiye kuma ekoon intan waxa kale oo duruuf amni oo adag iyadna ay ka jirtaayo isku horimaadii horseedi karta deegaankii baki oynu ogeyn dad tiro ah oo laga soo xirxiray iyadna intaynu xaaladda guud iska waraysanayno wax sugi karaya ee lama muuqdaan waxaan sidoo kale weli mushkilad amni aan ahayn laakiin suurtagal ah inay isku rogto mushkilad amni marka balaankii boorama arrimahaasoo dhan sibay amniga u wada geli doonaan mudane guddoomiye mana sugi karayaan baan isleeha inta aynu iswaraysanayno taasina waxay nooga baahan tahay guddi in loo magacaabo wixii ka dambeeya ajandaha markaa la ansixiya haddii alleydaa mudane guddoomiye waxayadna kaabigay nagu soo haysa doorashadii madaxtooyada oo iyaduna aan inaga sugi karayn intaaynu iswaraysanayno diiwaangelinteedii baynu filaynay inay dhawaanba bilaabanto si loogu diyaargaroobo una golahani dibudhac doorasho uuna ugu yeelan wax raad ah waxaa iyadna ila habboon in guddi gaar ah oo doorashooyinka ayay sida u qabsoomi lahaayeena iyadna inay ifaan ajandaha gudihiisan u imanayaa hadda waxaanu guddoomiye tabayaa
oo aan ku jirin kamkii miisaaniyadda oo sida uu qabo qodobka 15-aad ee dastuurka faqradiisa koowaad oo golahan mas-uuliyad guud ka saaraysa ama awood guud u siinaysa guud ahaanba miisaaniyadda iyo faqradiisa 3-aad oo si gaara u cayibaysa gelidda kharash kasta oo miisaaniyadda aan ku jirin in kamkii miisaaniyaddana golahan lasoo hordhigo. Waxaan sabayaa oo kale si arrimaha maaliyaddu isku raacaan in xeerkii kasmada iyo tacriifadaha intaba lasoo hordhigo golahan oo golahani dib u eego waxa laga qaado badeecadaha inoo soo dega iyo waxa laga qaado badeecadaha aynu doofinay intaba. Mudane guddoomiye, waxaa socda dadaal lagu qorayo qorshihii qaranka ee horumarinta. Golahanna waa golihii shacbiga, waa golihii dadweynaha, dadaab iyo cashuur wixii ku imanaya intaba mas-uul ayaynu ka nahay. Qorshaha qaranka ee horumarka waxaa isagna in lagu daro in maama aynu ka bixinno marka hore oo aynu dooda aynu ka yeelanno kadib, saas darteedu qorshahaasi soo galo ajandaheena oo lagu soo daro. Mudane guddoomiye, dhowaanba waxaa socday baqbaqaaq diblomaasiyadeed oo caalami ah oo dowladda Soomaaliland ay ku dhaqaaqday in iyadana ajandaha aynu ku darsanno hadday tahay safarkii Maraykan iyo xiriidada aynu rabnay inaynu halqumno, iyo haddii uu jiro siyaasad ama heshiis aynu la galnay dalka Taiwan, waa in golahan la hor keeno maadaama uu golahani ka mas-uul yahay sida caalamiga. Ajandahana markaa waa in laynoogu daro haddii aan. Waxaa sidoo kale jira shirkado caalamiya oo dalkeena ka hawlgala sida shirkada Afigura oo iyadna aynu u baahan nahay inaynu codsanno in la keeno heshiiskeeda. Shirkadaha maxalliga ah oo heshiis la galay baa iyagna jira xukuumadda, waa shirkadaha ay ka mid yihiin Telesom, Somtel, Soo iyo xukuumadda oo heshiis galay. Waxaynu u baahannahay inaynu u hubinno in suuqa xornimadiisii aanay waxba la yeelin heshiisyadaasoo dhan waa inay yimaadaan golaheeda. Siyaasadda dhulka ayaa uu madaxweynuhu soo saaray, iyadna waa inaynu ku darsanno ajandaha siyaasadaas. Waxaa sidoo kale aan hore u soo yartibaaxay in arrimaha maamul ee dowladaha hoose iyo maamul daadejintii uu ka jiro is-afgaranta la'aan fara badan. Waxaa loo fahmay qodobka dastuuriga ah ee dhigaya inay dowladaha hoose ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos tagaan, looma fahmin sidii ay ahayd in loo fahmo waa malahayga eh oo ah qaranka ayaa waxa uu ka kooban yahay mudane guddoomiye 3 waaxood. Hay-ad kasta oo qaranna waa in lagu abtiriyo mid ka mid a 3 waaxood. Dadka sidan maanta dadweynaha oo leh fursadda ugu dambaysa ee Soomaalidan ayaa weli waxaa loogu goodinayaa in ay hoos tagaan oo uu maamulo sida waax ka tirsan ay yihiin wasaarad oo kale loo maamulo ayaa loogu goodinayaa. Waxayna su-aal ka keenaysaa waxa aynu doorashooyinka kharashka badan leh u galnay. Sidaa darteed xeer lambar 23 iyo siyaasaddii maamul daadejinta iyagana waa in
قالوا مدر صداء جندها هيرها طبعا سيارة بدن أو لوطة نين يانا ويبرحان أو داسي سنة سنة فرق طوشين مدن كدو مية هيرف أو قرى كمان يهين مسؤول وحين الله نحي مسؤول جهدنا سياسة كنو قلاحا نسميه إن إياغانا أينو غطلق الله سيدي أينو سمين لحي مسؤول جهدنا هان سلاحي وامهيل وحكم ذا هو حكومة أينو أباهن نحي إن مسؤول جهدنا وذا هذا الذي صوماليا إيا صومالي لان عرماها خصية وحكم ذا ظروف أمني أو آدوين أياكتها من كيس كان أينو قرنا الله حي لبدا عزيبا وحي كمجهن كوا واوين أن أباهن حكومة إن الحكومة سوجين وحكسيت قار أح يدنا مضان بقمدة سيلة وحنت في قوب تاريخية بدنا أي إن بدن أو مغالة كمد أح أي صوكش وبيا دي يو بيريه مقرنا إيسا إن بسم ياشي دي فرنا مات لقد حرفه iyo gobada dhexdeeda ku jira in golaha lagu soo jeediyo xukuumadda sidii wax looga qaban lahaa ayaynu u baahanahay mudada ku doobiyo waxa idna kala soo jeedinaa inuu uga baahanahay garsoor oo mooto inuu xafladihi siyaasiga ahaa aad u bilmay sababta hay'adda saddexaad ama waaxda saddexaad ee qaranka maamuuska qaranka loogu xuswaayay mudan guddoomiye waxaan u fahamsanahay anigu waana la isixi karaa haddii aan ku khaldanahay in maamuuska saba ay la socoto wax ka ratibmaya oo ka dhalanaya sidaa darteedna si loo ilaaliyo dhexdhexaadnimada garsoorka uu looga saaray ayna ahayn inuu garsoorku ka hooseeyo waaxaha saddexda ah ee qaranka sidaa darteed xafladaha garso ay ka qaybgalayaan guddoomiyaha maxkamadda sare ama garsoorayaal maxkamadda sare waa in iyadna aynu kala soo jeedin ha yeelan ugu dambayn mudane guddoomiye waxaan soo jeedinayaa in iyadna golaha la hor keeno si uu ansixiyo xeerkii anshaxa ee xeer-hoosaadkiina qayb ka noqon lahaa iyo xeerkii maamulka shaqaalaha golaha ee isaguna aynu ugu talagalnay inuu isagna ku noqdo qayb ka mid ah xeer-hoosaad aad baad u mahadsantahay mudane guddoomiye adiga iyo mudanayaasha kale ee golahuba